garadada beesha dhulbahanto ee bariga gobolka soul ayaa ugu dambeyn waxa ay aqbaleen in si shuruud la-aan ah ay ku sii daayaan genaraal faysal cabdi bootan oo kamid ah saraakiisha waaweyn ee somalilan ay ku dhaarato sargaalkan lagu magacaabo genaraal bootan ayaa si weyn ay u yaqaanaan huwanta iyo guud ahaanba soomaalida oo dhan wuxuuna ka mid yahay saraakiisha waaweyn ee somalilan muddoba ay ku dhaadanaysay ninkan ayaa qaab mishina waxa uu ugu gacan galay kooxaha huwanta waxaana si weyn uga daba shaqeeyey xubno kamid ah siyaasiyiintii iyo sidoo kale saaxiibadii kala duwana ee uu aaminay iyadoo ugu dambeyn uu gacanta u galay kooxaha huwanta lacagana lagu bixiyey sidii loo qaban lahaaaaa ayaa waayihii lasoo dhaafay si weyn loogu arkaya baraha bulshada muuqaalo aan macno lahayn oo kooxaha huwanta ay ka duubeen sarkaalka lagu magacaabo general faysal cabdi botaan waxaana la sheegay in muuqaaladan oo xiliyo kala duwan laga duubay kadib ay ka caroodeen xubno ka mid ah garaadada dhulbahantay islamarkaana ay haddaa si cad u qaateen go-aanka in, kamida, in la sii daayo jenaraalkan islamarkaana xabsiga laga saaro qaar ka mid a odayaasha garaadada dhulbaanti ayaa sheegay in shuruud la-aan ay sii daynayaan ninkan sarkaalkaah ee lagu magacaabo genaral faysal cabdi botan waxayna sheegeen in sababto ay tahay dhibaatooyin kala duwan oo sarkaalkan ku dhacay iyo sidoo kale inaysan jirin gaarah oo maanta ay kula dagaalamayaan in ninkan ay xabsiga ku sii hayaan odayaasha garaadada iyo sidoo kale waxgaradka hulbahante ayaana waxay hadda ka doodayaan in la meelmariyo inta badan garaadada oo warkan isku raacsan waxaana jira laba garaad oo iyagoo gebi ahaanbaa ka biyadiiday in lasii daayo genaraal faysal cabdi botan abadangaraad ayaana waxay kaliyihiin garaadka lagu magacaabo garaad jaamac garaad cali oo loo yaqaano galad dagaalka iyo sidoo kale garaadka lagu magacaabo ina garaad sofe labadan garaad ayaa la sheegay inay e ka biyadiideen guud ahaanba howlaha kala duwan ee la xidriira isticmaalka bulshada iyo sidoo kale in laga helo garabistaaga jihooyin kala duwan ah maadaama si weyn looga yaqaano gudaha siyaasadda somalilan jenaraalka marka laga hadlayo waxaa mishimay xubno kala duwan oo aan macno lahayn oo ka mid ah kuwii kala shaqaynayay arrimaha ciidanka ee waaminay waxaa ku jiray saraakiil iyo askar caadiya oo ka wada shaqaynayay sidii sarkaalkan loo mishimi lahaa waxna kooxaha huwantaah ay ku bixiyeen dhaqaale kala duwan balse ugu dambayn muddahay gacanta ku hayeen waxay u arkaan inay gaareen tallaabadii ay danaynayeen oo ahayd in mar un sarkaalkan ay gacanta kusoo dhigaan waxayse sheegeen in sarkaalkan loo geystay dhibaatooyin kala duwan maadaama xilliyo kala duwan laga duubay muuqaalo aan macno gaara samayneyn muuqaaladan ayaa waxaa ka mid ah kuwo si weyn ay bulshadu uga carootay iyadoo kuwo qeybtoodna ay ahaayeen kuwo iska caadiya isaga oo nulol maalmeedkiisa caadiga ah ku jira ayaana dhowl jeer waxaa laga duubay muuqaalo kala duwan ugu dambeyna odayaasha iyo garaadada dhulbaanti ayaa qaatay intani ay iyaga ceeb ku noqonayso oo ay u fiican tahay in ay meesha isaga baxaan islamarkaana tallaabo caadiyah qaadaan oo ay meesha kaga saarayaan wax walba oo saameyn ku leh arintan ayaana waxay ka dhigaysaa in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waktigii ugu maxquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanbaa tallaabooyinka qorshayaasha iyo sidoo kale go-aanada gaarka ee ay tahay in ay si dhow uga fakaraan ninkan sargaalkah ee lagu magacaabo genaraal faysal cabdi bootan waxa uu si weyn u rajaynayaa in dhammaanbaa garaadada iyo waxgaradka kale ay isku raaci doonaana inuu xorriyaddiisa dib u helo isaga oo dib ugu laaban doona magaalada burxo sirkaalkan waxaa marka u dib ugu laabto gudaha magaalada burco oo muhiim u noqonaya bulshada sababto a waxaa markaas laga doonayaa in uu si dhab ah u sharxo wixii ka dhacay gojacde iyo sidoo kale inuu muujiyo awoodihii kala duwanaa ee uu lahaa iyo qaabka uu u adeegsanayay wasidoo kale ninkan uu banaanka soo dhigi karaa qaabka loo mishimay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa somalilan iyo sidoo kale qaabka hoos loogu dhigay dhammaanba awoodaha dhinacyada kala duwan ee saraakiisha arintan ayaana waxa keliya ee ay muujinayso waxaa lagu tilmaami karaa inay yihiin kuwo u baahan waa kutakrifalidda iyo sidoo kale meel marinta dhammaanba awoodaha tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay meelmarinayaan xaaladan iyo xaaladaha kale ee lamidka ayaana marba marka ka dambaysa waxay ka dhigeen in lagama maarmaan ay tahay qorshaynta iyo sidoo kale kamiro dhalinta howlaha gaarka ah ee ay, ay tahay inay ka fakaraan xaaladan iyo sidoo kale xaladaha kale ee la midka ah ee lasoo gudboonaada saraakiisha ayaa waxay yihiin kuwo muujinaya in saraakiishu marwalba ay u darban yihiin una diyaarsan yihiin lafalgelidda iyo lahawlgelidda tacadiyada dhibaatooyinka urugooyinka iyo murugooyinka balse saraakiishu marka ay dib u helaan xorriyaddooda waxay ka sheekeeyaan halka ay ku jireen iyo sidoo kale caqabadaha ay wajahayeen ama qaabka ay halkaasi ahayd meel xun ama wanaagsan waxaa kale ee ka muhiimsan ee ay ka sheekeeyaan lagana sugayo genaraal faysal cabdi botan ayaa waxay tahay in si weyn isha loogu hayo qaabka uga hadli doono weerarkii iyo dagaalkii lagu qabtay waxa uu soo bandhigi doonaa cidda mishiga kaga dambeysay cidda halka uu ku sugnaa daqiiqad daqiiqad ula socodsiinaysay kooxaha uwantaa iyo sidoo kale wax walba oo saameyn ku lahaa jabka dagaalkaas loogu geystay ciidamo ka tirsan kuwa milatariga somalilan oo ku sugnaa ahgagoojacade waxaana ciidamadan inay dib u baxaan sababay saraakiil ka tirsan milatariga iyadoo sidoo kale marka laga tago saraakiishaas dhaqdhaqaaqyadooda ay jireen kooxo kale oo ka tirsan ciidamada somalilan kuwaas oo huwanta gacasaara leh islamarkaana dhaqaala ka qaata kooxahaas ayaana ugu dambeyn waxay si rasmi a u qaateen inay meel mariyaan dhammaanbaa tallaabooyinka qorshayaasha iyo sidoo kale go-aanada gaarka ah ee ay tahay in si dhow loola socdo marka laga hadlayo xaaladaha iyo tallaabooyinka gaarka ah ee ku horgudban waxaana arintan ay muujinaysaa in si weyn sarkaalkan soo diintiisu ay dhibaato ugu noqon doonto xubno kala duwan oo saraakiil siyaasiyiin waxgarad odayaal iyo sidoo kale dhaqanba isugu jira waxaana tani ay noqonaysaa mid si weyn isha loogu hayo isla markaana ay kasoo burqan doonaan ereyo ad adag oo kala duwan na kaga soo horjeesan doono xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi saraakiisha weli u hogaaminaysa ciidanka militariga waxaana la rumaysan yahay inuu bannaanka soo dhigi doono arrimo badan oo hadda qarsoon huuxa wararka amuraha uu idinkuugu talagalayna waa intaasi amaan allah